kulanti waan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada qodobada uu warkeena uu door ka roon oo halkan aad ku daawan doontaan hadii AB idmo ciidamada militariga Ethiopia oo soo bandhigay maxaabiis ay ku soo qabqabteen dagaalka ka socda dureedka Dizai TDF oo madaafiic ku garaacday magaalada Dizai iyo waliba nawaaxigeeda khasaare xoogan oo laga soo sheegayo duqeymihii shalay ka dhacay magaalada Maqale madaxweynaha galmudug Axmed Kaari oo qorqor oo digniin u diray culimada yaa sunna wal jamaa iyo waliba qaar ka mid ah siyaasiyiinta qaramada midoobay ee Mareykanka ayaa waxa ay dhaleeceeyeen afjambigii ka dhacay dalka Suudaan madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo Yurub uga qayb galayo shir muhiim ah daawadayaal ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo halkan aan idinku faahfaahin doono haddii AB idmo ciidamada militariga Ethiopia ayaa waxa ay soo bandhigeen ciidamo fara badan kuwaasi oo ay ku sheegeen inay ku soo qabqabteen dagaalkii maalmahani ka socday duleedka Dizai ciidamadani oo dariiska ciidamada TDF ka qabay ayaa waxa soo bandhigay ciidamada militariga Ethiopia kuwaasi oo ay ku sheegeen inay ahaayeen ciidamo calooshood u shaqeeyayaal ah kuwaasi oo la soo khalday ciidamada militariga dalka Ethiopia ayaa inta badan looga baran inuu soo bandhigo maxaabiista ay kusoo qabteen dagaalka inta badan iyo waxa maxaabiista soo bandhigi jiray ciidamada TDF ta kuwaasi oo dowladdu ku sameen jiray ama ku faani jiray inay soo qabqabteen ciidamada militariga Ethiopia kadibna ay hor keenaan TV-yada iyaga oo waliba halkaasi hadal ka jeedinayo inta badan ma waxaan la aqoonsan ama aan la garan karin dadka ay ku soo qabqabteen dagaalada halka ay ku dambeeyaan balse ciidamada militariga Ethiopia ayaa iyaga laftoodu hadda waxa ay bilaabeen barabagandada ama dacaayada ah in ciidamada siyaasadda lagu soo qabtay ama dagaalka lagu soo qabtay in la horkeeno warbaahinta kadibna halkaasi lagu sheego inay yihiin ciidamadii hubaysnaa ee la soo qabqabtay balse inta badani arrimahani ayaan xaqiiqada dhabta ah ee jirta aan la garan karin iyadoo oo warbaahinta madaxa bannaan aan la ogoleyn gudaha aaga Dizai iyo waliba goobaha ee dagaaladu ay ka socdaan inta badanna wariyayaasha halkaasi tago waxaa loo ogol yahay oo kaliya inay hal dhinac oo kaliya ay ka waramaan ciidamada TDF ta ayaa waxa ay bilaabeen habeenimadii xalay inay madaafiic ay ku garaacaan magaalada Dizai iyo waliba nawaaxigeeda duqeymahan ama waa ay garaacida ay ku garaacayaan gantaalada ayaa waxa ay iimaaneysaa iyada oo ciidamada militariga Ethiopia kuwada cirka ay madaafiic ay ku garaaceen ama ay gantaalo ay ku dhufteen magaalada Maqala ee xarunta maamulka Tigreega madaafiicda ay ridayeen ciidamada TDF ta ayaa inta badan waxa la sheegay inay ku dhacday buurta toose ee magaalada Dizai madaafiicda ayaa inta badan aan loo kala meeldayeen iyaga oo la iska ridayo loona joodo in qofkii ku dhinta hadii shacab yahay hadii ciidan yahayba uu yahay mid ay wax uga goynayaan Ethiopia inta badan TDF ta ayaa maalmahani waxa ay bilowday markii duqeyma laga geysto magaalada Maqale in iyaga laftooda ay ka argustaan magaalooyinka inta badan ay ku hareereysan yihiin iyo waliba dadka shacabka ee ku sugan aagga iyaga ay joogaan waxaa la soo sheegay khasaare la hadlay inuu ka dhashay madaafiicdan waaweyn ee ku garaacayeen magaalada Dizai inta badan waxa ay madaafiicda ay ku dhaceen goobo ka fog halka dadka rayidka ay joogaan inkasta oo madaafiicda qaarna ay gaarayeen goob ay ku sugan yihiin dadka rayidka balse inta badan ciidamada dawladda Ethiopia ayaan ka hadlin duqeymahan aan loo kala meeldayin ee ay geysanayso TDF ta balse TDF tu in badan ayay ku faantay in ay duqeymaha ay ka geysatay magaalooyinka waaweyn kuwaasi oo ay ku hareereysan yihiin khasaare xoogan ayaa waxaa laga soo sheegayaa inuu ka dhashay duqeymihii maalmimadii shalay ee ciidamada ciidanka militariga Ethiopia ay ka geysteen magaalada Maqale duqeymahan shalay ka dhacay magaalada Maqale ayaa waxa uu noqonayaa duqeymihii lixaad oo ka dhacay magaalada Maqale iyo waliba nawaaxigeeda inta badan ciidamada militariga Ethiopia ayaa waxa ay ku dhaleeceeyeen ama ay sheegeen
إن جوبها أي كلفتان مدافيع ده أما بقى أي دقيان أي هين جوا مهم أوه إذا ماذا TDF تا أما بقى تكريجا هالكاسي وانت بدن أي هين جوبه أي كوكيت صدام هوبكا يولي ما أمل أي كوسو ساران يولي بعد دول ورشدة أي شيئين إن أي هين كوا أسمى يدريس كودا بلس انت بدن تي في جا تكريجا أي وحال لقسي دين يي خسارة حوغن او دادka شعبك سو غاريي ميدد يوليبا داوا لغا سو ساريي بربركا ميليه لشيغي ان او كدعي دو قيمه شالي اي جيستين علمدا إركا اي إتوبيا TDF تا ايا وحا اي شيغين ان خسارة حوغن لسو غارسي شعبك كنو المغالة دا مقالي كواسي او اي كو اي دايين ان علمدا دولة دا اي كوا علمدا إركا اي دولة دا فراغ إتوبيا in ay duqeynayso dadka shacabka goobaha ay ku sugan yihiin sida isbitaalada iskuulada iyo waliba danta guud waa sida hadalka loo dhigay maalmadii shalay ayaa waxa TV ga tikray uu soo saaray diyaaradaha geesanayay duqeymaha marka ay hawada ay soo galeen iyo marka ay duqeynayeen intaba iyada oo laga dheehan karay in iyaga laftooda madaafiic ay ku jawaabayeen inkasta oo madaafiicda ay ku ridayeen aysan gaarin halkaasi hadii aynu aadna dhankaas iyo Soomaaliya magaalada Guraceel maalmihii u dambeeyay waxaa ka socday dagaal u dhaxeeyay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo waliba kuwa galmudug oo isgarbinayo iyo kuwa ahlus sunna wal jamaa dagaalka oo dhowr maalin qaatay ayaa ugu dambeen waxaa halkaasi laga saaray ciidamada ahlus sunna wal jamaa madaxweynaha galmudug axmed kaari qorqor oo xalay warbaahinta la hadlayay ayaa markii hore wuxuu ka tacsiyay dhibaatada soo gaartay shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi dhibaatada weyn oo ku soo gaadhay intii dhimatayna naxariis eebo u weydiyay inta dhaawacana eebo uga bariyay inay bogsadaan balse waxa uu digniin u diray culimada hubaysan ee doonayo inay khalkhal ay galiyaan guud ahaan galmudug iyo waliba goobaha kale ee ku hareereysan axmed kaari qorqor ayaa dhanka kale waxa isaga uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin doonayo ama gadaal ka riixayo culimada ahlus sunna wal jamaaca kuwaasi oo ku doonayo inay ku gaaraan kursiga waa sida hadalka uu dhigay qaramada midoobay iyo madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa labaduba si wada jir ah iyo midowga Yurub waxa ay u dhaleeceeyeen afgambiga ka dhacay dalka Suudaan kaasi oo lagu sheegay inuu ahaa afgambi sharci darro ah madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu ugu baaqay militariga xilka hadda la wareegay waa inay sii daayaan wasaaraha dalkaasi Cabdulla Xamduug militariga oo hadda uu hoggaaminayo Cabdi Fatax Al-Burhani ayaa waxa ay ugu baaqeen in uu sii daayo siyaasiyiinta hadda u xiran siyaasada una ugu horeeyo Cabdulla Xamduug waxa kale oo uu Biden u sheegay in dib loo soo celiyo xukuumadii rayidka ahayd ee ka jirtay dalka Suudaan mudaharaad aad u waaweyn ayaa waxa ay ka dhacayaan dalka Suudaan kuwaasi oo geystay khasaaro la hadle madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa gaaray magaalada Roma ee dalka Talyaaniga si uu uga qayb galo shir madaxeedka G20 ee looga hadlayo arrimaha canshuuraha oo ah ajendaha ugu horeeyo oo heer caalami ah madaxweynaha ayaa sidoo kale habeenka xadda ah ee soo socota u duuli doona ama waa bixi doona Stockland soo uga qayb galo shirka cimilada ee qaramada midoobay Biden waxa uu isku dayi doonaa inuu halkaasi uu fariin ugu gudbiyo in uu Mareykanka uu dib ugu soo noqday dadaalka loogu jiro in wax laga qabto isbeddelka cimilada kadib markii madaxweynihii ka horeeyay ee Donald Trump uu ka baxay heshiiska cimilada ee Paris safarka ayaa imanayo xilli madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo xubnaha dimuqraadiga uu ka dhaxayo muran ku saabsan meel marinta qarashaad lagu talagalay mashaariic gudaha dalka Mareykanka wuxuuna Biden in uu codsaday in marka hore la taageero qorshihiisa sharciyadeed ee ah inuu ka qayb galo shirarka muhiimka ah ee madaxda caalamka isku imaanayso ee ka dhacayo Roma iyo Stockland daawadayaal waxaa intaasi nooga dhan war wixii dal iyo dibadda naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen intaan warkan mid kixiyo kulminaday baydmo siyaasi nabad gelyo.